magaalada Jubaland ee gobolka Minnesota ayaa waxa ay shir ku qabteen magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Kan ayaa waxa looga hadlayay gobolada Jubbooyinka dhexe ee magaalada Buale. Shirkan ayaa waxa loogu magacdaray shirka wada tashiga dib u xareynta gobolka Jubbada dhexe. Shirkan ayaa waxa ka soo qayb galay qayb ka mid ah jaaliyadda Jubaland ee ka soo jeeda gobolka Jubbada dhexe. Waxa ay sheegeen in gobolkaasi uu yahay gobol aad iyo aad u fiican, dhibaatooyin badanna ay ku hayaan ururka Al-Shabaab. Nada ka soo jeeda gobolada Jubbada dhexe ayaa waxay sheegeen waa in dib loo xoreeyaa gobolka Jubbada dhexe ay gacanta ay ku hayaan ururka Al-Shabaab. Waxaan ku taageereynaa sidaan ku xoreyn lahayn Jubbada dhexe. Barnaamijka waa intaas, sida halala socdo cidna loo gafi maayo, wax qadafana lama sameynayo. Waa midnimo dii lagu xoreyn lahaa Jubbada dhexe ay madax u tahay Jubaland. Dadka Jubbada dhexe degan runtii, khaasatan faamilka u badan ee hadda meesha isugu yimid, haddii aynaan inagu isqaamin oo aynaan inagu uurkeenna intaan walaalo noqono danteenna qabsanin, nina danteenna inoo qaban maayo. Ujeedka shirka caawa wuxuu yahay in laga hadlo gobolka Jubbada dhexe dhibaatada haysato, deegaankii wuxuu ku sugan yahay, maamulada ka shaqeeya gobolka ee Jubbaland ka tahay iyo dowladda federaalka ah. Maaragtay waxay arrintaasi ka jiray dadka in laiska xog wareysto kadibna laga wada tashado dadkii gobolkaasi ka soo jooday ay ka tashadaan ayateenka iyo waxqabadka iyo nolol dib u nooleynta gobolkii aan maaragtay ka soo wada joogay. Shirkan waxaan u qabanaynaa qodobka ugu horeeya waxa weeyaan, nambar kow, aan u qabanayno inaan ku abaabulno dib u xoreynta gobolka Jubbada dhexe. Abaabulka koowaad ee dib loogu xoreynayo gobolka Jubbada dhexe as a social movement yaan bilaabaynaa insha allahu tacaala caawa. Marka muhiimadda shirkan waxaa weeyaan inaan ka launch garayno in aan caawa laga bilaabo abaabulayno dib u xoreynta gobolka Jubbada dhexe insha allahu tacaala. Jaamacad baa laga dhisay, dhulkeeda la cabiray maa lagu yidhi 90 kilometer bay u jirtaa Buale, Diinsoor 60 bay u jirtaa. Jaamacad baa laga dhisaya, baar dheer horey jaamacad u lahayd. Intaa yarta ah maxaasaa lagu gelaya? Maxay qabtaa? Waxay qabtaa, waxaana meesha ka sheegi karin bay qabtaa. Dagaal baa ku socda, in la guuraa la rabaa. Saddex jeer intuu aniga inaga dhowo qirtay markaan la joognay, laba jeer buu qoraal qoray, ciidan Barawa ka imaan lahaa, mid Diinsoor ka imaan lahaa, mid Baareer ka imaan lahaa, uu yiri ma soo gelaya deegaanka. Maxaa jira aniga dhulkan madax ka ah ciidan ka yimid meel kale ma qabanay, oo sabab dad kalaa meesha soo degay. Hadda wiilka muxuu noo sheegay yaa degan meesha? Hadda yaa degan? Waa cidlo iyo dad kale. Meeshan horta la yidhaahdo Buale iyo dadkii ku dhaqmahay inay dulleysan yihiin geeduhu kale way garanayaan. Waxaan iskaga sheekaynaynaa ma aha, waxaa jira nimanka meesha haysta gaal iyo muslim badmatoo ninna kuma xidhno, hay-ad ma jirto, wax dana u qabanhayaanna ma jirto, xoolaha unbay ka qalqashaan oo ka gadgataan, wax kaloo dana u qabanhayaan ma jiro. Taa wax la wada ogyahay wey. Waxaan siidiin sheegay dhagaad dhagaysta in intii la isku imaado uu nin walba hadal iskaga hadlo, mid fiican iyo mid xunba way fududahay. in wax fiican la sheego aad bay u fududahay markii la isku imaado. Waxa wax ma qabto, waxa wax ka soo baxaan baa loo baahan yahay. Wax laba nin buqudhaba ha noqote, wax wixii la sheego inuu wax ka soo baxo yaa loo baahan yahay. Halkan horta uma soo fuulin wax aad moogtihiin inaan ka hadlo. Waxaan taageersanahay xoreynta iyo waxqabadka Jubbada dhexe, aad ayaan u taageersanahay. Waa in aan account furno sida dadkaas tabaalaysan service iyo horumar iyo nolol
loo gaarsiin lahaa waa inaan heliyahooba kaga qayb qaadano isku tashiga dadka aad ayaa loogu baahan yahay waana arrin laga marmaana laakiin waxaa jirto waxyaabo wixii fiican oo la qaban lahaa caqabada ku noqon karo waxaa ka mid ah maamulkan Jubbaland saad ogtihiin wax badan ma dhisna horto waa maamulkii ugu horreeyay ee ka hirgalo deegaanka legitimacy-giisana waxaa la dhihi karaaba 4 years kama badna ama 5 years kama badna waad ogtihiin waxa meelaha kale ka socdo sida xamar iyo meelaha kale waxa ka socdo ma la socotaan hal kilomitir ayaa ammaankeeda la sugi laaya aad baad la socotaan dadkii ku dhammaaday waxa ka jiro yacni hadda waxaan idin sheegaya maaha deegaanka hadda meeshan aan u fadhino dad waxaa ka soo jeeda mas-uuliyiina waa wixii dhaliila iyo wixii fikira waa fikir aruurin marka wixii dhaliila qof walba ra'yigiisa wuu madax bannaan yahay waa dunida maraykan baa joognahay waa xor marka sidaa loola socdo qofka wax dhaliilo ayaa loo qaada naceeb Jubbaland lagama soo horjeedo soo dhow thank you assalaamu calaykum waa mahadsantiin dhammaantiin waxaan rabaa inaan mahadceliyo dadkii noo soo qabanqaabiyey shirkan quruxda badan runtii geliyay waqti fara badan ku bixiyay dhaqaalahooda maskaxdooda iyo waqtigooda aada u mahadsan yihiin waxaan jeclaan lahaa dadkaas inaan si fiican ugu sacbino maxaa yeelay waa markii ugu horreysay ee aan isugu nimaano shir noocan oo kale ah intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan dadkiina kasoo qaybgalay oo muujiyey dareenka iyo muhiimadda ay idiin leedahay inaad timaadaan gaar ahaan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Nadiir Colonel Nadiir Fay oo meel fog kasoo safray xaqiiqdii si uu u muujiyo taageerada uu u hayo shacabka Jubbaland iyo gaar ahaan gobolka Jubbada Dhexe inay dib looga saaray gacanta Al-Shabaab aad ayaad u mahadsan tahay intaa kadib waxaa rabaa inaan mainly ka hadlo muhiimadda uu leeyahay gobolkaas dib u xorintiisa u leedahay Jubbaland iyo Soomaaliya in general laakiin waxaa rabaa wax yar inaan marka hore ka hadlo dadka inta badan waxaa laga dhawaajiyey mucaarad iyo xagxagasho iyo wax noocaas kala waxaa rabaa inaan wax yar idin iftiimiyo dadkan dadkii Jubbaland mucaarad lahaa maaha dadkii Jubbaland dumin lahaana dadkan maaha dadkii dhibaato ku samayn lahaa Jubbaland maaha dadkan waa dadkii dhisay waqtigooda geliyey dhaqaalahooda geliyey maskaxdooda geliyey naftooda u huray inay maanta meeshay joogto Jubbaland tagto welibana la garab taagan taageerada ilaa hadda la garab taagan Jubbaland not only inay jirto institutionskeeda inay fidaan dowladnimadeeda inay weynaato in ay horay u marto cadowgeeda inay iska ilaaliso dadkii intaas naftooda u hurayay ilaa haddana la garab taagan weeyaan dadkan horta sacrifice-ka aad sameyseen qof Jubbalander oo sameeyey waa yaryahay maxaa yeelay waxaan hadda aragnaa madaxweyne Mustafa Cumar wana inaan ugu hambalyeeyo xilka loo dhiibay Ilaahay inuu ku asturo dadkaasna mid wax u qabto inuu ka dhigo insha Allah hadda loo dhiibay week buu joogaa already waxaa lagu bilaabay in la mucaarado xataa muunan fariisanin one day buu joogay jigjiga markii la mucaaradkiisa bilowday social media in laga eedeeyo la bilaabay in la dhaliilo la bilaabay laakiin qofka in la dhaliilo waxaa actually ay tahay qofka inuu wax toosiyo nabadgelyada Kismaayo taalay horumarka Kismaayo yaal ilmo adeeryaal oo aan daadajinno oon faafinno oon gaarsiinno dhulka hadii la yiraahdo macnaheeda ma aha in wax la mucaaraday ma aha macnaheeda in wax la mucaaraday and by the way Jubbada Dhexe kaliya maaha meesha dhibaatada ka jirta badhaadhaaca shabaab haystaan afmadow iyo inta u dhaxaysa qoqaani iyo dhoobley iyo badhaadhaa shabaab haystaan afmadow iyo Kismaayo inta u dhaxaysa shabaab haysta afmadow iyo Jilib inta u dhaxaysa shabaab haysta afmadow iyo Xagar inta u dhaxaysa shabaab haysta Xagar ilaa Baar dheerana shabaab haysta waxa marka loo baahanyahay waxay tahay in reality-ga la face-gareeyo
Soomaalidu waxay tiraahdaa biyo saacabadaada looga oobaxa. Hadii aad maamulka tuugeyseen dawladda dhexe iyo dawladda Jubbaland aad aragteen in aysan suurtagal ka ahayn hadda inay deegaanka xoreeyaan sida rag badan ugu horeeyba sheegeen, waxaa la idinka baahan yahay inaad idinku istaagtaan, idinka inaad istaagtaan idinkoo ilaalinaya jiritaanka Jubbaland, taageersan Jubbaland inay dhisnaato oo xoogaysato oo cadowgeeda iska ilaaliso, inaad haddana deegaanka u istaagtaan baa loo baahan yahay. Inaad ugu yeertaan Jubbaland iyo maamulkeeda inay idin taageeraan, inaad ugu yeertaan dowladda federaalka inay idin taageerto, inaad ugu yeertaan dowladaha dariska iyo AMISOM inay idin taageeraan, laakiin idinka aad noqotaan bilowgii furaha u noqon lahaa dhibka dad. Waan idin salaamay, waadna mahadsantihiin inta soo qalqaalisay iyo inta ka soo qayb gashayba. Haddaad cabsanaysaan maxaad shirka u qabsanaysaan? Aniga dhowr jeer baa dhagta la ii saaro leen nadiirow waxaa ha ka hadlin, waxaa ka hadlin war hadda Jubbaland baad u qabsateen shirka. Meeshan waxa ku xidha maga ku qoran maldee xaggana waxaa la leeyahay meel la leeyahay. Waxaan u malaynayaa aniga iyo maxamed shaah cabdi iyo isaaq iyo maxamed aadan iyo ninna jubbada dhexe iyo Jubbaland ninna nagama jecla. Ninkaan ogeyn oo anaa kuu sheegay, anigu Jubbaland markhaatigeedina meeshu fadhiya waan ku dhaawacmay, afar baa igu dhacday afar. Marka furixantii ma moogo, niman badan oo dadka yaa laygu tuhmahayaa inaan la jiro oo waxa la leeyahay nadiir Jubbaland buu mucaarid ku yahay. No, maalintii ciidanka uu ka soo baxay Siyalo, maxamed ninka le ina furre uu fadhiyaa baan u malay. Aniga Nomad baa laygu yeedhay, macalin maxamed baa joogay, ugaas xuseen baa joogay, waxaa joogay ninka la yidhaa ina furre wuu joogay. Waxaa la yidhi nadiirow ciidankan, waxaa yidhi no, ma yeelahay ma yeelahay, waan ciidanna ma aadahayo, shaqana kuma lihi. Xamarna waa la iga yeedhaa, Jubba meesha la Kismaayana waa la iga yeedhaa, intaba waxaa laydhahay meesha. Su-aal baan idin weydiin hayaaye, waxaadna leedihiin yaan laga hadlin, meeshan waxaad ku dhigateen xoreynta Jubbada dhexe. Haddii Jubbada dhexe laga hadlana waxaad leedihiin waxbaa jira, war maxaa jira? Meeshu waa qabiil ma aha, waa quumiyad, dad badan baa dega. Middeeda kaleeto salaad nin la yidhaahdo Salaad Cali Jeel wuxuu yidhi xamar waa qaxmahurto baale waa xabad mahurto, ninkii diidiya u diid ogaada. Jubbaland kuma dhihin, ree hebel idin ma dhihin, hadalka ama sidaa u qaata ama ha u qaadanina, baale waa xabad mahurto. Mar kalean idinku celinhayaa, ninkii dhahahaya shabaab baan difaacahaya oo bu-aale xabad laguma ridahay isagay jirtaa, ninkii dhahahaya haddii bu-aale xabad lagu rido Jubbaland baa la duminna isagay jirtaa. Laakiin bu-aale ninkii dudi yeelkiisa, bu-aale waa xabad mahurto. Mar bu-aale buundadeeda xabad way ka dhici, ninkii ulmi ama ha ulmo, ninkii dudi ha dudo. Horta khayr badan Allah idin siiyo, sharaftiinana Allah siyaadiyo. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa sida aad waqtigiina usoo hurteen, aad uga soo qayb gasheen shirkan. Aad baan maarta idinku mahadcelinayaa. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad leh. Mahad waxaa iska leh Ilaahayga weyna waaxidka ah ee isugu keenkeenay meeshan inaan ku kulanno oon danaheenna oga hadalno. Ilaahaygii noo ogolaaday yaan mahadda iska leh. Mahadda kadib sheekada aan isdhegaysan raalli ahaada. Ilaahay baa mahad leh. Horta mahadda kadib waxaan anigu hal qodob baan ka hadlayaa.
هل قدمنا واحد ليه هاي مركو ورئيسه عسرقة يعلايسك يوحيابها حني بدأ وحي النهاية يهبق الله نجقاضه إلهي جوينا واحد كالله نجقاضه كوا موافقة له هو حوض قبضنا الله نجده موافقة أننا الله سيادي أنت عس ودعاء دعاء الله نو أقبله كذب وحنا نقول يا هاي وحنا هايستا أو وضن كهذا لحد جن أما هايستا وبلايع عالمي أه أورنا هايستا الشباب لهذا لولك كجرت إلهي جوينا واحد كالله نجحوري يرت إلهي من نجحوري كره إلهي نجحوري وامد مد اللبات وحن أكسرنا هاي ونكور قبنا إن وضن كان سيستم لغو دوميجي أو لغو بابيجي أو لغو هايستو أو حدنا لغا شقيسان هاي إنو جيرو تاس أوي كمي تاي وحاة شوغا لباتان كون أو عيدان وادون كوردان دقالي يوحي ودن كمحلوغو قبان لها أياغا لسيو أياغا قات وحاة إنو قبان هايان يوحي نو هايان منا مجرو هدي تلابا لقادي لها وانو هدى لفتين لان تلابا قادي لهين أما أنت قال لنا موحق بسلا مقفا محود ما هيان مجران واحد معارض هيان مجران لكن وان هذا الأركي مركع عبايقان شيقايا مركع انتا كيماد واحد بضنبا لقى هضي أقول يهن أغلق دادكي وأغلق السحب وها محنكور المتعلمين تي ويارك واحد بوا لقى هضي مركع انتا مرعنا سيدة ومرع مدون هاي مركع انتا كيماد هنو وحارق مهلين إمبريسين وهم بو وحنا ولا قرن هيا وحنا ولا شيء هيا ما لنا قرن قرن وعي وعبسنا هيا وحنا ولا دون هيا يلا ما لنا قرن لا وحنا ولا دون هيا وعبسنا هيا ما لنا قرن لا بحاول ما نسافر عبسنا بدت بريبل بس كدولنا يا أنا كعبسنا هنا ويا عدد بريبل بس كدولنا عدم حود من النواي ومجر نوي هو هذا الكلام كل صار عوليهن حقيقة على شيء خلت كي على سكي نالي نقول بوم مال بكوي مالي قول بود دكانا مقالب دكانا دم بوي مالي عمي كان هل كان جوجو دم كي واحد لقبت أنا ما كرمني واحد صاح راضي أو إلى هذا ورتنا ما كرمني واحد صاح راضي ومن الدلع وعاو قفل بو كل من هاي المقرنات واهلي نقول بو واهلي واهلي وشكل قام حارضو كانوا سورة سورة يا مدى هذي وكالوي مقرن هاي أنوك ماركا انتا كيما هل كان عربك ووبتي ومدى كسور دوفتي قبر باي حماش اللي يرادو وحي كيماتي أوليهم بي كسور دوفتي ومحل قرن هاي أمو والله واهي ويساقبا الله بينو شيك مهاي عوليان بيكو صورنا فين حقات كيماتي بيعلان كيماتي جيفي عبي كو صورنا حقات كيماتي يدبان كيماتي حقات كيماتي عيلبردان كيماتي انتو ببرسيس بالقسية سنكلار سنكلار ورصادة فار بالهارنا لالتاقو انت بجوكت داد كيمات عوليان بقول مركي لقد يقول والله اللي باب بقول يا سمتي صدح مركي اللي قادة اللي باب بقول يا كنت والله عوليان بيكو صورنا فين إله يوقيه aan ka soo azo gabiyo waxa way aan gabay doodaan ninkii dhin jiray waxa gabiyso hadalays wax ku jiray saabuun macnahi loogu way siiga qaar oran saabuun macnahi loogu waday siiga qaar oran anigu macnahan ma aan garanayo aan waxaan garan lahay oo meeshii baad jirtay in la yiraahdo aan raadiyan doonaya aan wax loo imaaday wax la qabtay mal شرعيو هل كاسن تجو قصة وري بنانو وانو أركا معان كمان مقر مرك عن وح وذا قبسنا وحام وذا قبسنا وحبيجينا وذا قبسنا وحبيجينا وذا قبسنا كسماء يا هذا لقاه الله هل كان لقاه الله هذا الكو مري هيا واقص ومري وحلا وحلا قبقة هيا لمبله وحويه وحويه نن محل نن عيد البضي والبني وحال البضي العلاقة البي هذا ما صنده ولا هاي
وحوين نكا ملاحظة هذا وحولها نكي لها ونكي درها كيلك لو دورتي إسلام مركبة لمعارضي كي طبعا كسير هاي سيسال لمعارضين سي وحلوغ الشيقين سي راك اللوق هذين سي وضاد وحلوغ الشيقين ولا شيق هيا ويو كل البعيب هذا ما شدب إما ذيب على الشيق هيا وأسقوا ودوية وأسقوا وضاد يضوحي وأسقوا وضيوية وأسقوا مقوم ولا شيق هيا وحوى العبسان هيا أيو كم بلي يلا هي وحبا وحاس من جيران أنت كي ماضو دبكوا دبكوا ضدكوا وضع هيا صمان بلا دبكوا لين مال حمر ما أنت وحك الدعي ما له والبان لحظة ما أنت إبر بالو بحوا ما أنت وامش بدعتو يد أنت عص الدولة ضد أنت عص أنا الصوم أنت عص الصوماليا بدحويني كي كي كلا ما أنت أبو درين ما أنت حمر بحلي جيش يجاي نكي وضع كاحك من قليل على هذا اللي جيش يجاي إسبتال تركي أو حمر كي يلا دكفر إسبتال كل دي جرا صدق حد رد بكون جرا در هذا بكبر حي بهاللي جري إلهي بقى نقول ليش ما أنت اللي يقول شيء حمر والله وبالله وترى ما أنت اللي يقول شيء ما أنت صدق حد رد إسبتال كل جرا وودن تبع مر اللي جري دد بان بها الله يرنتي هذا الأول أقسم كوه الله هرت مر كهران إلهي وما علينا إلهي بقى وودن إنه سيء إن أنا سكون مالنا ورمشنا كوكورنا أو أن ولا شيء كيسنا أو دد بناي كهلان runtii rag badan ba xigmada badan ka hadlay waxaan rabay anuu inaan hadlin baan rabay laakiin waxaan u mahaday laba kelimadood kelmada ah inaan niraano mu'aara shirkan oo shir mu'aarad ma aha inaan isku waafaqno aan sal qaadanay midaas maxay yeelay wixii hore tagay waa wax tagay faatima faatima ay tiraa arabtu wax tagay siisa laga daawato wixii ku dhaafay lama waxay maxuu shirkan ku saabsan yahay wuxuu ku saabsan yahay dhibaatada ka taagan jubada dhexe dadka dhibka haysto qeylada ka soo yeedhayso cabashadaas taa waxaan rabay inaan intaas ilaano waxaan rabay inaan iraado yaa degan meesha soomaali baa degan meesha ma degan hal qoys hal laga daayo arinta hal qoysa ninkii hal qoys ku fikiro wuu khaldan yahay soomaali baa dhulka iska leh soomaali baa degan way ku dhantahay soomaali hal qoys ma lagu kala badnaan karaa qoysku ma badnaan karaa meesha laakiin ma aha hal qoys ma degano Soomaali dhulka way wada leedahay jubada jubaland iyo dhan waxa degan Soomaali oo dhan baa degan jubada dhaxan waxa degan Soomaali oo dhan waxa la doonayaa inay xoreeyaan waa Soomaali oo dhan way marka dhibaatadan jirto ayay u tahay fadhigeenan below u yahay wax sheeg sheegna ma rabno mucaaradna ma rabno ruux Soomaaliye oo wax ka sheegayna ma jiro ruux ka soo Soomaaliya waxa xil ka saaran wadamada maqan gobolada maqan waxaan u maleynayaa gobol sidiisa asoo buux u maqan waxa jira gobolkaas jubada dhexe marka dhibaatada jirta waxa weeye gobol dhan inuu maqnaado runtii waxay ku tahay cid kasta ceeb cidan la kaashan karaan la kaashanayna jubaland baan la kaashanayna iyo maamulka jiro dawladda hadal iskaan la kaashanayna annaga isku tashanayno wadankana waa wadan Soomaaliyeed cidna yaan gooni cidna loogu sheegin.